Magaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya degmooyinka Shilaabo iyo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka Hiiraaggiisa ay isweydaarsanayaan. Hubka Hiiraaggiisa ay isweydaarsanayaan xoogaga halkaasi ku dagaalamaya dagaalka ka qarxay xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ayaa u dhexeeya ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaan Liyu Booliska iyo xoogaga argagixisada Al-Shabaab ee waayadii dambaba weerarka xooggan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ka qarxay duhurnimadii maanta xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ayaa deegaano aad u ballaaran ku faafay, iyadoo khasaare aad u baan halkaasi uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad u ballaaran. Xoogaga argagixisada ayaa weerar aad u ballaaran oo saf ballaaran ku soo qaaday gobollada Godey, Doolo, Qoraxay, Afdheer, iyadoo degmooyin aad u tiro badan ay dagaalo aad u xoogani ka soconayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula tacaalaya xoogaga argagixisada ee weerarka aad u ballaaran ku haya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu dagaal aad u xoogan ka socday gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, deegaanada loo yaqaano Holhol. Hase yeeshee, dagaalka maanta ka qaraxay xuduudda gobolka Qoraxay iyo Godey ayaa ku soo beegmay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay dhawaan ku dhawaaqday inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka dhacay deegaanada. Hase yeeshee, xaalka ayaa mar kali oo isbedelay, iyadoo laga warhelay inay xoogaga argagixisadu ay si weyn u soo galeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna laga howlgeliyay abid ciidamadii ugu cuslaa. Sidoo kale, militariga dalka Ethiopia ayaa la sheegay inuu dagaalkaasi si weyn uga qayb qaadanayo, iyadoo ciidamadii Ethiopia abid ugu cuslaa ay ka soo ruqaansadeen magaalada Godey ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, si weyn ay ugu soo wajahayeen goobaha ay ka dhacayaan dagaalada u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo xoogaga argagixisada. Sidoo kale, deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inuu weerar xoogan ku soo qaaday galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City, iyadoo halkaasi ay isku wajahayaan ciidanka Liyu Booliska iyo xoogaga Canfarta ee weerarka xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa dagaalo kharar oo kaga imanaya xuduudaha ay deriska la tahay dalka Soomaaliya iyo dalka Ethiopia. Intiisa kale, iyadoo hal mar oo kaliya deegaanka Soomaalida uu jawi colaadeed oo aad u ballaaran galay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-da bisha 7-aad 2022. Haddaynu guda galo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada u qarar ayaa ka soconaya xuduudda gobolka Qoraxay uu la wadaaga dalka Soomaaliya, degmada Shilaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ee xuduudda Soomaaliya uu gobolka Qoraxay kala wadaago. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saacadihii la soo dhaafay halkaasi laga maqlayo hubka Hiiraaggiisa noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan xoogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeeyayba si weyn ula tacaalayay weerarada ay ku hayaan xoogaga argagixisada deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya colaad aad u ballaaran oo kaga imanaysa dhanka iyo dalka Soomaaliya, iyadoo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya la wadaaga laga dareemayo saansaanta colaadda ciidamada noocyada kala duwan ee ka soo kala jeeda dalka Soomaaliya. Ciidanka deegaanka oo si weyn halkaasi ugu soo qulqulaya xoogaga argagixisada ayay dhawaanahayd markay weerarka xoogan ku soo qaadeen gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal qaatay 4 maalin ay ciidanka deegaanku ay kula dagaalamayeen gobolka Afdheer ee ciidamada xoogaga argagixisada, dagaalkaasoo qaatay ugu yaraan 4 maalin, dhawaana ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay shaacisay gebi ahaanba inay halkaasi ku soo afjartay xoogagii weerarka xoogan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee, dowladda deegaanka Soomaalida ayaan meesha ka saarin inuu dagaalku weli sii soconayo, iyadoo dowladda ay ku sheegtay wejigii koowaad ee dagaalka inuu dhammaaday, iyadoo sidoo kale haddana weli gobolka Afdheer laga soo sheegayo xoogaga argagixisadu inay ku dhuumaalaysanayaan. Dadka reer miyiga ee degan degmada Cadaada ee duuleedka magaalada Godey ayaa sheegay inay arkeen xoogaga argagixisada oo dhulka buuraleyda weli ku dhuumaalaysanaya, iyadoo iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo xoogaga argagixisadu ay weli ka soconayaan degmooyinka gobolka Afdheer.
dagaalka marka la ka qarxay xuduudda Shabeelle iyo Qorax iyo Doolo ayaa ku soo beegmay iyadoo dhawaan dawladda deegaanka Soomaalida lagu wargeliyay inay xogaga argagixisadu ay ciidamada 200 askari oo ka tirsan xogaga argagixisada laga soo geliyay gobolka Hiiraan hase yeeshee ciidanka dawladda deegaanka Soomaalida oo arintaasi si weyn uga fijignaa ayaa halkaasi dhufaysay waaweyn ka qotay iyadoo halkaasi ay maanta barqinimada ay isku wajahaan xogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka. Dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo xogaga argagixisada ayaa keenay balaayo barakacyo aad u ballaaran iyo dhimasho iyo dhaawac iyo guulo hordhaca oo kala sheeganayaan xogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka. Dawladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ay jawigeedu isbeddelay ee deegaanka Soomaalida uu jawi colaadeed aad u ballaaran galay. Sidoo kale militariga dalka Ethiopia ayaa la sheegayaa inuu ka soo ruqansaday sida inuu ka helay xog rasmi ah magaalada guday ee caasimadda gobolka Shabeelle iyadoo ciidamadaasi si weyn ugu soo wajahayeen xuduudda dalka Soomaaliya ama goobaha ay ka soconayaan colaadada xoogan ee u dhaxaysa ciidanka deegaanka iyo xogaga argagixisada ee sida weyn weerar ka safka ballaaran ugu soo qaaday dawladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha guud ee ciidanka Leo Police General Haaji iyo wasiirka amniga ee dawladda deegaanka Soomaalida ama hoggaanka nabadgelyada ayaa maanta booqasho gaaban ugu tagay ciidamada difaaca qaranka dalka Ethiopia ee saldhigga military ee ku ballaaran kulan magaalada Gude, iyagoo uga warbixiyay xaaladda colaadaha ka tagnayd gobolka Afdheer ama weerarka xoogan ee ku socda dawladda deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida uu kula dadaalmay ciidamada qaranka inay u istaagaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, iyadoo halkaasi la sheegay inay si weyn uga soo ruqansadeen ciidanka militariga inay ku soo wajahayeen goobaha ay ka taagan tahay colaadda xoogan ee u dhaxaysa ciidanka deegaanka iyo xogaga argagixisada ee weerarka ballaaran ay soo qaaday gobolka Canfarta. Ayaa la sheegay inay weerar xoogan inay ku soo qaadeen galbeedka dawladda deegaanka Soomaalida, deegaanada loo yaqaan Candhuufo, Cadeyto, Garbaciise ee galbeedka City, iyadoo halkaasi muddo dheer ay isku horfadhiyeen ciidanka deegaanka iyo dhalinyarada gobolka City oo si weyn ugu istaagay inay difaacaan deegaanadaasi ay Canfartu sida weyn dulaanka ugu hayso. Xogaga Canfarta ayaa weerar qaar ku hayay deegaanadaasi iyadoo maalmihii ugu dambeeyayba Canfartu halkaasi ay xoolaha ku qaadaysay dadka rayidka reer baadiyaha ama dadka baadiyaha ku nool ay ku waxyeeleenaysay. Dawladda deegaanka Soomaalida ayaa caqabado ballaaran wajahaysa oo colaadada ayaa hal mar oo kaliya uu jawiga deegaanka isbedelay una noqday deegaan colaadeed ama madmadiina duulaamo xoogan ay kaga imanayaan xuduudaha uu la wadaaga Soomaaliya iyo deegaanka Canfarta. Xaaladda guud ee deegaanka ayaan la saadaalin karin meesha ay ku biyeesho mari doonto iyadoo colaaddu ay cirka isku sii shareertay 24 saac ee lasoo dhaafay deegaanka. Ciidankiisa nociyadiisa kaladuwan waa ciidanka Leo Police, Arbaab Tanaga iyo noocyada kala duwan ee booliska ee deegaanka ayaa guud ahaanba heegan la geeyay, iyadoo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka gebi ahaanba amnigooda aad loo adkeeyay. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.